مناسبة إنه يسوق قبل قابيين أرضي ضغف سلدة سيداد سنة كان كاف لحي سدوك سجدال وين مقالة عير جابايا وشدد يدوهيد مدى أرضي ده سيكسي سجوتي أيين ما ملك يا معلمين تي مدد دير وحسو بريي وحنا مناسبة إنه والله جو قبتي برحدة دوك سجدال وكسو قيب جلاي مسؤولين تابه هذا وحبر شدة يقبل كسناج ما ملك يا معلمين تدوك سجاسي والدين يا أرضي ده دوك سجدالو وجوهرنا وح مرحلة دي هي كلا دمبيي دوك سجاسي صوم مريكا وربحيي مأمولها دوكسي قدالو إيه مقالة عير قابو عمر أحمد شار وربحيو دوكسي قه وروهانتي أه اسكول كاني واسكول كوهريي تاريخ ده هرمارك اللقا شاكيو وحمر يا مرحلة دي وقفي عني قلن هرية قلن ده بوالا ركتا مناسبة در ما انت وحا قبطي أردي دي ركا ka qalin jabinaysa dugsiga oo ila difaacadii la wareeyay tobnaada ardaydaas loo ruuhaanta waxa weeye doonaysay maadaama ay ku jiraan marxalad uu dambeeyay maqalin jabinta uu dambeeyay dugsiga oo sadexa inay dugsigana si sagootiyaan duco iyo khayr halka ka sii qaataan maanta maadaama ay qalin jabinayaan insha Allah waxaan rajaynaynaa oo u rajaynaynaa ardaydaas qalin jabinaysa ee halka lagu marti qaadeena iyagana in imtixaanka ay ku guuleeyo inaanu noqono qoladii ugu horeysay ruuhaanta waxa weeye soo dhaweysa gudoomiyaha maadaama dugsigu muddo badan shaqeynayay baahiyaha ugu waaweyn hadda ka jira kale waxa weeye waa xagga qalabka qaar kamid ardayda fasalada 8aad ee dugsigaasi ayaa halkaasii ku soo bandhigay wixii ay ka barteen dugsiga daalo al-ilmu yahdi qisa wa sharaf qaal sha'iru al-ilmu buniya bayta la amda lahu al-ilmu buniya bayta la amda lahu wa jahlu yahdi al-bayta qisa wa sharaf magac waa la dhowra murti waa la miira maskaxdiyo aqoontana sida tahay milkoodi meel baa la mariya maamuska qalinki yamiin layda gabayguna waxay muujinayaan maskaxiyo aqoon iyo arday muuqato wacan maashada dareen kale miisaanka quruxda leh ardaydii midaysa madasheenan joogto mahad baan u naqayaa sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar kamid ah macallimiinta dugsigaasi waalidiin iyo marti sharaf kale lagu farxo waxa ugu wanaagsan ardadeenii oo halka joogta cilmi naafac leh baranaysa waa wax aad iyo aad loogu waxa la yiraahdaa cilmigu waa nuur jahilnimaduna waxa weeyaan waa mug xafiiska waxa weeyaa xafiiska la idin sheegay ayaan toban koox qaadin xafiisyadu waa kuwa galasid ayay la gaagaaban wasiirka tacliin iyo wasiirka maaliyad waxaanu leenahay waxa dalka waxa uu bixiyay wasiir awood ilaa qow ilaa ceelaayo ilaa sayla dalka waxa uu wadaa wasiirro marood sheekh iyo awdal kaliya uma ihiin ilaa haydin tus inaa u tihiin dalka wasiir alla idin ka dhigay gabagabadii munaasabadan sagootinta iyo ducada isugu jirtayna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo ku xigeenkiisa Axmed Ciise Cabdi baahidu waa mid joogta ah oo mar walba ardayna way soo kordhaysaa ardayna way ka sii socotaa dugsigu wuxuu baahayay geer reference buu baahayay in loo sameeyo meel oo baa ballan qaadayna in loo sameeyo meesha office kan in la kordhiyo anaga gudoomiyaha waa iska kaashanayna labada meelad baa ballan qaadayna aniga farxad bay ii tahay maanta dii xafladan oo ah tii ugu horeysay aan ka soo qayb galo barashadu waxay ka bilaabantaa iskuulka hoose aan ka dhexe iyo ka sare midna kama bilaabanto marka anagu dadaal waxaanu saari doonaa iskuulka hoose in si fiican qofku wax uga sii barta ba waxbaa loo baahayo iskuulku mar baahidiisu ma wada dhammaato ahyaadka wixii aanu awoodi karno iyo wixii waa dadaalaynaa gunaanadkii munaasabadanna waxaa ardayda dugsigaasi shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta bahda waxbarashada ee ka soo qayb gashay munaasabadaas iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Abdirahman Ahmed Ilsa.